بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم داود وراركا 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 تان يا لكون السود وادع ورك الامبالك ورك اخذ بدو ورك النات كدا وندون تانا وحاكم من يا ترى ذا ضد كم مجلة بوساسو وحاكم بدن بجاج ثم مجلة مقدسه وهذا الكي اي سيدا ودا جيركا اي او شاقين فيصل علي ورابي يسيدا وكلاميت كميدا سلداما دا كوفورتا وحان اي دي سو قدبندونا رنتا سو سيوين اي كاقع عرودين بلشادة بونتلان جبل كبنادر وحال ممنوعي <applause> إن أسكر لجود دابلو موتوين كي يسدو كلا جديد كنوع يدي يسكر الدوان يعني كوجس وجود من دونا وير عروس واسك كعشان يعني نمرأي كن كي يملأ ترجع الصمار عي مال عن سدا كجف وجا مجلة مقدشة وحنا هاي نافا فاهنتا يقبل كاي وح كدا beesha habar jeclana markaan <muchan> waxaay soo saareysaa keyladhaanu weyn oo ku socota ciidamadeeda jiidda hore ee dagaalka lascanood kadib markii dhimashada iyo dhaawacu ay u bateen dhankeeda sidoo kalena daryeel xumo ay soo wajahday askartoodii ku dhaawacmay dagaalada ee burco la dhigay iyo sidoo kale kuwo meelo kala la geeyey intaba xukuumada madaxweyne muuse bixi xaggee ayay ku xoortay askartii u dagaalamaysay wuuqaalka sheer garoolg saar la wadaag saaxiibada aragtidada qaybta hoosa nogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka ofalo grabijka aan ku bilowna marka hore waxaa soo iqbaxaysa kheyladaan weyn oo ka timid dhinaca beesha habar jeclo taasoo sheegtay in madaxweyne muuse biixi cabdi oo dab iyo sidoo kale qoryaha xabada ah uu ka dhigtay dhallinyaradooda islamarkaana markay dhimasho iyo dhaawac ay noqdeen aan dib loo fiirin qoysaskii iyo sidoo kale in aysan daryaal ku habboon <mimitation> aynan helin askarta ku dhaawacantay jiidda hore ee dagaalka ee magaalada laascaanood kuwaasoo yaalla isbitaallo kala duwan oo ka tirsan somalilan isla markaana xilligan wajahaya marxalo caafimaado kala duwan sida ay noo xaqiijiyaan wararka aannu ka helayno jiidda hore ee dagaalka waxaa markaani soo baxaysa kaylodhaanug weyn oo ka imaanaysa hoyooyinka dhallinyarada iyo qeybaha bulshada taasoo ku aadan in aynan markaan ku qanacsanayn habka iyo qaabka ay u howlgalayaan ciidamada somalilan iyadoo weliba si weyn arrintaasi ay kaga biyodiideen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalooyinka kala duwan ee somalilan waxaana hoyooyin badan ay direenkheyladhaan ku socoto wiilashooda islamarkaana ku aadan inay iskaga soo tagaan jiidda hore ee dagaalka maadaama madaxweyne muuse biixi cabdi u ku guul daraystay in uu daryeelo caafimaadna uu siiyo askartooda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee xubnaha ciidanka qalabkasida oo iskugu jira saraakiili askar dhinaca kale haddii aanu eegnana faysal cali warabe ayaa soo saaray fariin ku socota beelaha degadeganada puntland waxaa sidoo kale asna hadlay suldan holey oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee koonfurta bal halkan aan idinkugu soo gudbiyay marka hore hadalkii ka soo yaray faysal cali waraabe faysal cali waraabe ayaa sheegay in magaalada boosaaso dadka ku nool iyo sidoo kale ay isle egyihiin bajaajta magaalada muqdisho ama mototicta taas ou sheegay in ay ahayd mid lagu xaqiiqsaday doorasho uu been ku tilmaamay oo ka dhacday puntland faysal cali waraabe ayaa waxa uu sheegay in ay og yihiin tirada dadka degenada puntland iyadoo weliba sheegashadu ay tahay mid ka duwan inta ay mar walba sheegtaan in liyab. ay yihiin dadka magaalooyinka kala duwan ee puntland ku nool waxau hoosta ka cariiqay in la yaab ay tahay in magaalada uu ka soo jeedo siciid cabdulahi deni ee gobolka bari ama gobolka uu kasoo jeedo ay e xaruntiisu tahay boosaaso in dadka codeeyay ay yihiin tiro aada u yar taasoo muujinaysaa in warar been abuur ay yihiin marwalba tirada lasoo gudbiyo ee ku aadan in beelaha dega puntland gaar ahaan gobollada bari iyo nugaal ay yihiin waxuu hoosta ka xariiqay in bajaajta magaalada muqdisho ay tahay mid aada u tira badan islamarkaana abuurtay in loo sameeyo a e b ama nidaamka kaliyantiga ee maalin dhaafka ay u shaqeynayaan si loo yareeyo saxmadda waxuuse sheegay in mootadaasi ay muujinayso inay ka badan tahay dadka magaalada boosaso faysal cali waraabi ayaa hadalkiisan ula jeeda in bulshada deganada puntland ku nool ay laba jibaar ahaan iyo sidoo kale saddex jibaar ahaanba ay yihiin kuwo aan u dhigmin dadka deganada somalilan iyadoo weliba somalilan uu muujinayo in ay ka babuleyshan badan tahay ama ka bulsho badan tahay dhinaca kale sultan howley ayaa sheegay in ay beesha majarteen muddo sheeganaysa inay tahay dhowr milyan balse ugu dambeyntii la ogaaday in ay tahay afar boqol oo kun oo qof marka la fiiriyo tirada dadka codeeyey ee magaalooyin kala duwan ee ka tirsan puntland waa sida hadalaka u dhigay dhinaca kale haddii aanu eegnana howlgal culus ayaa waxaa fuliyey ciidanka militariga soomaaliya iyo mareykanka weerar culus oo duqeymo ku bilowday ayay ciidanka militariga soomaaliya ku qaadeen fariysin a kooxda kala duwan ee dowladda dagaalka kula jirta iyo dadkaba deegaankaba waxa ay ku qaadeen tuulada lagu magacaabo tuula maxamed cabdalla oo hoostagta degmada awdhegle ee gobolka shabeelaha hoose halkaas oo ahayd meel ay ku sugnaayeen saraakiil iyo sidoo kale xubno kala duwan kuwaasoo dagaal kala soo horjeeday dhaqdhaqaaqyada militari ee gobolka shabeellaha hoose war ka soo baxay dowladda federaalk ayaa lagu xaqiijiyey in ay dishay sagaal iyo toban ka mid a kooxaha weerarka lagu qaaday kuwaasoo lagu khaarijiyay howlgal xooggan oo ay fuliyeen iskana kaashadeen ciidanka militariga soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa mareykanka kuwaasoo si toosa u fuliyey weerar qorshaysan oo ay ku qaadeen goobtani faraysinka uo ahayd kooxda dhinaca kalena waxay sheegtay in sagaal iyo toban xubnood howlgalkaasi lagu dilay howlgalku waa uu socday waktiga dowladdu ay sheegtay in sagaal iyo toban xubnood la dilay waxayna sheegtay in ay faahfaahintoo dhammaystireen ay dib ka sheegeyso ciidamada sida gaarka u tababaran ee mareykanka ee la dagaalanka algagixisada bariga afrika iyo guud ahaan qaaradda ee loo yaqaana africom ayaa waerarkani xagga cirka waxa ay ahaayeen kuwo ka fulinaya halka sidoo kale ciidanka militariga soomaaliya gaar ahaan ciidamada danabna ay dhulka ka weerareen aagaasi jumaa ayaa si weyn looga maqlayay magaalada awdeegle ee gobolka shabeellaha hoose taasoo sanado ka hor gacanta u gashay militariga soomaaliya islamarkaana xilligan ay gacanta ku hayaan ciidanka qalabka sida saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in la burburiyey sidoo kale gaadiid iyo hub ay lahayd kooxdu islamarkaana ay bartilmaameed ka dhigteen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dalka maraykanka ee gacan siinaya mareykanka iyo militariga soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda islamarkaana ay beegsan doonaan goob walba oo ay u arkaan in khatar amni ay ka soo wajahan tahay waxaana maalmihii ugu dambeeyey hoos u dhacay duqeymaha xagga cirka ah ee ay fulinayeen ciidanka maraykanka iyo sidoo kale kuwa soomaaliya taas oo loo sababeeyey in weli uunan si rasmiya u bilaabanin wejiga labaad ee howlgalada militaria la doonayo in <imitation> laga fuliyo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha soomaaliya si loo xaqiijiyo nabadgelyada waddanka iyadoo weliba intaas ay sii dheer tahay tilaabooyin kale oo la qaadayo islamarkaana ku socda habka iyo qorshaha gaarka ah ee ay doonayaan in ay ku howlgalaan ciidamada dowladda oo dadka deegaanka kaashanaya maamulka gobolka banaadir ayaa gaadiidka noocyadiisa kala duwan waxa uu ka mamnuucay in askarta rakaab ahaan iyo sidoo kale qaab ahaanba ay u qaadaan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda ha ahaadeen koox diriis gaara gashatay ama koox hubaysanitaba war ka soo baxay maamulka gobolka banaadir ayaa lagu wargeliyay bajaajyada basaska bi-alada iyo sidoo kale mootooyinka labalogood a inaanan qaadi karin askar ama askari hubaysan midkuu rabaa ha ahaadeen iyadoo weliba lagu wargeliyey in ciddii lagu arko iyadoo qof hubaysan gaarigeeda ku wada intii laba adag laga qaadi doono loona aqoonsanayo shaqhsi kala gudbiya argagixisada iyo sidoo kale kooxahooda kala duwan iyadoo weliba ay horay u jireen arimo ay ka mid yihiin in raggii weerarka ku qaaday hoteello iyo meelo kala duwan oo ka tirsan goobaha caasimadda in meelaha qaarkood ay mooto ka soo raaceen isla markaana ay sidaasi ku gaareen goobta ay weerarayaan arrintaas oo ahayd mid si weyn u fududaysay howlgallada meelaha qaarkood lagu qaaday sigmoontiyada in mooto lagu maro islamarkaana laga gudbo ayay ku tilmaameen inay tahay arrin weyn oo saameyn badan islamarkaana muujinaysa in aynan dadku shaki badan ka qabi karinin mooto si deg dega u socota islamarkaana gaaraysa meel mucayim ah oo ay doonayaan inay kaga degtaan kooxaha waxweerarayaashu iyoda weliba weeraradii ugu dambeeyey ee sida weerarkii lagu qaaday degmada cabdilcasiis gurig ku yaalla ee macawiisleyda beelaha gobolka hiiraan iyo sidoo kale xeebta liidaba ay ahaayeen weeraro inta badan la aaminsan yahay in gaadiid dadweyne loo soo raacay dhinaca kale haddii aanu eegnana qaramada medooba ayaa sheegtay in mid ka mida shaqaalaheeda uu ku dhintay weerarkii ka dhacay magaalada muqdisho gaar ahaan maqaayad iyo hoteel ku yaala xeebta liida ee degmada cabdilcasiis ee gobolka banaadin war ka soo baxay qaramada madoobe ayaa lagu sheegay in wararkaasi ka dhacay hoteelka ku yaalla liida in lagu dilay mid ka mid ah shaqaalaha hay-ada qaramada madoobe u qaabilsan dhinaca caafimaadka ee w h o doctor tadras arinam oo ah hogaanka sare ee hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegay in mid ka mid ah howlwadeenadooda uu ku geeriyooday islamarkaana ay bartilmaameysadeen kooxihii u weerarka fuliyey wuxuuna tacasi u diray ehelada iyo qaraabada iyo sidoo kale qoysaskii ay guud ahaan ka baxeen dadka halkaa ku nafwaayey isagoo sheegay in arintaasi ay tahay mid mudan in dowladda federaalka la xoojiyo taageerada iyo sidoo kale taakuleynta ay u baahan tahay ee ku aadan dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo xaqiijinta nabadgelyada muuqaalka sheergare oo lgsaar ku xirnoo dhambaalka wararka nabadgelyo